maxkamada sare ee dalka maalinta biri ah waxa ay fadhi ka yeelan doontaa kiiska Sid Cali Macalim Daud oo ah midka bulshada Soomaaliyeed bilowgiisa ilaa iyo maxkamada sare ta racfaanka ee tan gobolka ay si weyn u sugeen maxkamada sare ee dalka kiiska Sid Cali Macalim Daud waxa ay u fariisatay 24kii bishii aanu ka soo gudubnay iyadoona fadhigaasi kadib maxkamadu ay sheegtay in iyadu fadhiga xiga ay soo go'aamin doonto fadhigii hore waxaa lagu dhageystay qareenada u dooday Sid Cali oo uu ka tacalay xalana ugu horeeyo iyo sidoo kale xeerlaaliyaha ku xigeenka maxkamada lagu magacaabo xeerlaaliye ku xigeen yahay kiiskan ayaana maxkamada sare ee dalka u gudbay markii uu ka soo gudbay heerarka koowaad ee maxkamada darajada koowaad ee gobolka Banaadir maxkamada racfaanka ee gobolkan iyo sidoo kale maxkamada sare ee dalka oo hadda u taagan yahay Sid Cali Macalim Daud kiiskan tan sare markii la geeyay wax su'aalo ah lagama weydiin marka laga reebo qareenka doodayay eedeysanaha oo la weydiiyay su'aalo dhowr ah uu weydiiyay gudoomiyaha maxkamada sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed Baashe Yuusuf Axmed ayaa garsoore ka ah kiiskan oo maxkamada sare yaala maalinta biri ah ayaana la filayaa in kiiskan dhageysigiisa qaybtiisa kale la gudagalo runtii maxkamada sare ee dalka waxaa goobjoog noqon doona eedeysanaha qoyskiisa iyo sidoo kale Lul Cabdulcasiis aabaheed aaba Cabdulcasiis Maxamed oo kiiskan bilowgiisa ilaa iyo dhammaadkiisaba goobjoog ah mar kale ayuuna ka soo muuqan doonaa Sid Cali Macalim Daud maxkamada sare ee dalka runtii maxkamada ugu dambeysa ayuu joogaa Sid Cali Macalim Daud Lul Cabdulcasiis Maxamed oo kale hore geeriyootay dabkii uu ku gubay saygeeda sida la sheegay una geeriyootay aabaheed ayaana kiiskan daba socda ilaa iyo hadda runtii bulshada Soomaaliyeed kiiskan wuxuu ka mid yahay kiisaska sida weyn u saameeyay ay la socdaan iyadoona bulshada Soomaaliyeed siyaabooyin kala duwan ay kaga falceliyeen kiiskan haddaba maxay maxkamadda sare ee dalka biri ka dhihi doontaa kiiskan maxayse noqon doontaa waxyaabaha kala duwan ee la filayo in biri looga hadlo kiiska Sid Cali Macalim Daud oo maxkamadda sare ee dalka oo ah maxkamadda saddexaad oo uu taagan yahay runtii waxaa la sugayaa go'aanka iyo sidoo kale waxa uu noqon doono maxkamadda sare ee dalka sida kiiskan ay ka heli doonto Dalsan TV ayaa si toos ah kala socon doontaan kiiskan iyo sidoo kale maxkamadda sare ee dalka biri 8:00 subaxnimo ayuuna ka bilaaban doonaa Jolo Shaakir Dalsan TV magaalada Muqdisho baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilaawdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilaawdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta beelay bidix iyo midig boodan uu iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay ma aha lugta beelay ee waa premier mastercard ay sorry way waan sabaxay iska ilow xuduudaha ku adeego premier mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan